guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan ay albaabadu u laabnaayeen la qaatay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland halkaas oo ay ka maqnayd xubintii matali lahayd xisbiga mucaaradka ee wadani markii uu kulankaasi soo idlaaday waxa halkaasi warbaahinta kula hadlay isla markaasina faahfaahiyay waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay xiliban balaaki guddiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu maanta u yeeray oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee ay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiyadda Soomaaliland u soo gudbiyay xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegayeen inay ka kala yimaadaan lix xubnood baa haddana la jooga hal xubnood baa maqan guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishanka qaranka wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi qof kastoo ka midi shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa waanad mahadsantiin maqnaashuhu dhibaato ma laho qof baa individual baa qofka loo ixtiraamaa qof kastoo ka mid ah gaarkii baa loogu yeedhay wax loo weydiinayaa inuu shuruudii buuxiyay inaanu buuxinin dawo imanaya xubinta maqnimada ogta inuu imanayaan imanayaan waa xariir maxamed koosaar telefishinka madaxa banaan star tv hargeysa